samafale kamil oo kamid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolka sool gaar ahaan magaalada laascanood kana mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqa sidii loogu hadli lahaa bulshada danyarta ee aan waxba haysan si muxsiniintu u caawiyaan ayaa nooga warbixiyay sida uu u wajaho hawshaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ku dheeriyay inuu hawshaasi ka shaqeeyo allahum salli ala sayidina maxamed bismillaahi wa kafa aad baa u mahadsan tahay walaal mawlid halkan waxaan ka salaamayaa marka hore ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto warbaahintana waan salaamayaa magacaygu waa kaamil xasan axmed waxaan ku noolahay magaalada laascanood waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada iyo danyarta arrintaa su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiima su-aasha haddaan kaaga jawaabo niyahow hawshan anoo ku dhex jiran baan is arkay waxaan isiri dadka jilicsan sida agoontaasii kala jilicsan sida dadka qaxootiga ah ee aan deegaanka ahayn sida dadka ma garanaysaan waxaba haysan oo iska dadka aha noloshoose iskaga nool bal sidee wax ugu raadin kartaa taasaan u istaagay marka sidee ma garanaysaa codkaaga aad ku gaarsiin kartaa dadka ilaahay wax u dhiibay barnaamijkaasaan muxuu ahaa igu dheliyay inaan taas sameeyo alxamdulilaah waxyaalo badanna waan qabannay kuwo kalena insha allah waa qabanaynaa haddeer maan loweyd waxyaalo badan baan qaybinay dad badan baan wax gaarsiinay hadday agoon noqoto waxbaan gaarsiinay qeyladhaanna u samaynay dadkiina ma garanaysaa dadka qaar way ka soo jawaabeen haddeerna kuwo kalean wadnaa insha allah maalin laweydna waxaan gaarsiinay agab biyo iyo timiri iskugu jira isbitaalka dhimarka ee magaalada laascanood haddeerna insha allah waxaan rabnaa inaan ma garanaysaa baahiyo badan oo kale ay dad ma garanaysaa nala soo hadleen noo sheegeen inaan insha allah daboolno ganacsato badan baan u tagnay kuwo badanna way noo dhiman yihiin kuwana qeyladhaanteen way ka jawaabeen oo insha allah waa ballansannahay waa ka qaadanay hadduu alla yidhaahdo horta masaakiintaa laba kale ah masaakiin waa mid annagu dadka badanaa waxay u yaqaanaan ninka tuugsada kan tuugsanaya waayo waawa shaqaystaa oo masaakiin waxa weeye dadka dhex maraya waxaa laga yaaba inuu maalintii soddon doolar labaatan doolar helo laakiin dad waxaa jira gacanta iyo afkiis la waayey aan hadli karin dadkana ka xishoonaya oo u baahan in ma garanaysaa loo hadlo dadkaasaan u istaagnay inaan u hadalno wixii muxsiniinta soomaaliyeed aan ka helnana aan gaarsiinno haddeerna waxaa soo dhow bishii rabadaan oo wax yarbaa ka dhiman insha allah waxaan ka codsanayaa dadka soomaaliyeed ee meel kastay joogaanba muxsiniinta ah inay dadka walaalahooda soo caawiyaan soomaalidu intay ku dhaqdhaqaaqayso waa iscaawintaa weeye annaguna wixii aad dadkaas nagu soo hagaajiyaan ilaahay idankiisa waan gaarsiin doonnaa insha allah haddeerna hawsha waa ku jirnaa dad badan oo jilicsan waan aragnay dad badanoo waxaan aragnay aan hadli karin oo aan isniin bal u hadla dad badanoo markaad aragta caloosha kaasoo dhacaysa ad arkaysaa horta ilaahay baa dadkan baahidooda dabooli kara ilaahay uma waayin kaa aan waxba haysan waxba uma waayin laakiin annagu kan wax haystuu ku eegaya ilaahayna wuxuu yidhi isku naxariista markaasaan nin naxariisanayaa marka taasaan hawshaas saasaan u istaagay halkan waxaan anoo fursaddan qaaliga aad siiseen anoo ka faa'iidaysanaya ummadda soomaaliya meel kastoo joogto waxaan ka codsanayaa inay dadkaas soo caawiyaan dadkaas jilicsan baahidu way iska badantaha way jirtaa ganacsatadu gobollada kale soomaaliya degan wax badan bay bixiyaan sidoo kale samafale kaamil xasan axmed ayaa codsaday in la sii daayo samafale cabdimaalik muuse coldoon waxaanu yidhi sida tan waxaan kaloo halkan haddana mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa in la sii daayo samafale cabdimaalik coldoon in bilaa shuruud lagu sii daayo wuxuu ahaa nin samafale ah wuxuu ahaa nin dadka ummaddaa soomaaliyeed u shaqeeya dadka jilicsan ha la sii daayo ninkaas waa nin ma garanaysaa halyey ah
ومدى الصوماليات نانفعي ولي بدت كتيرستان أقونت يدت كمساكين تا وعن قعد صني يدت كهايستا إني نكاسي دايان مريد علي ستار تيفي لاسعنات.